caawa waxay ahayd furitaanka wiiga toddobaadka soomaalida ee dalka Britain oo lagu qabanayay xarunta British Library oo ay isugu yimaadeen bulsho soomaaliyeed iyo fanaaniintii laga soo casuumay dalkan dalal kala duwan oo adduunka ka mid ah. Sanadkani waxaan barnaamijkan marti ku ah Maxamed Siciid Cabdi BK iyo Iskalaaji oo America isagu ka yimi, sidoo kale Cabdilaahi Xasan Garey, abwaaniin fara badan, daaragtaro, intuba dhammaantood ay meeshan isugu yimaadeen. Furitaankii toddobaadka Soomaaliyeed ama Somali Week waa kii 11-aad baan u malaynayaa. 4 beneesho ayaa laysaga yimi, ciidimo maqnabaad moodaa maansayahan, murtiyahan, maleeyahan, maadiyahan, intii ma garanaysaa maskaxda dhaqaajinaysa oo dhan. Waxaan filayaa in wax wanaagsan oo loo ayaa ka soo bixi doonaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa noo farxad ah in maanta programkii Soomaali Week noo bilaabmay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa la isku wada yimid cid martidii oo dhan iyo cid kastaba. Iminka waxaan galaynaa saaladii iyo programkii siduu noogu bilaabmayay baa bilaabmaysa. Waxaan salaamayaa dhammaan intii soo qabanqaabisay cid kastaba ha ahaato, gaar ahaan qolinka madaxda ee waday programka. Aad baan u salaamayaa, waa aniga iyo asxaabtaydii ay agtaagan. Waxaan leenahay si fiican programku noogu socdaa, ugu bilaabmayaa una noogu dhammaan insha allah. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Tiin taageerayaashayada markaan leeyahay waa aniga iyo Cabdicasiise, meel kastaa joogtaan cis iyo sharaf ku noolaada. Waxaanu kasoo baryahaanaanu joognay London Somali Week oo maanta la furay. Aad baa u mahadsantihiin baanu leenahay. Dee hadalka waa layga lahaa, Cabdicasiis baa igaga horeynaya, isagaan horta ku soo dhoweynayaa, ha hadlo kadibna hadlaya anuguna. Maxamed ilaa shalay waad riixaysaa, mar walba anuba adisina. Maxamed Siciid Cabdi BK waa mahadsantahay walaale. Fanaan Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan fanaan u ah weeye. Fanaan codkiisa la jecel yahay weeye. Fanaan miqaam sare ka jooga fanka, aan u rajeynayna in badan oo kalena inuu Ilaahay noo daayo oo ka sii gaaro. Walaal xabiib oo qalbi fiican weeye Maxamed Siciid Cabdi BK. Thank you. Oo fanaan aan si gooni aniga saaxiibba u nahay. Fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhanna ay saaxiibba yihiin, meel walba ay joogaan. Taas waa intii Maxamed Siciid. Waxaan halkan mahad gaar ugu celinayaa anigoo Cabdicasiise iyo Maxamed Siciid BK iyo dhammaan abwaaniinteeda oo mid midna loo wareysan doono. Muhiimka halkan u nimo oo annagoo qaarada kala duwan ka nimi, Afrika, North America iyo Europe intaba. Aniga khaasatan hadaan iska hadlo, anigu North American ka imi, Canada ka imi, waxaan u imi Somali Week oo sanadla ah, muddo hadda ilaa 10 sano haddaysan ka badnayna socday. Waxaan ka mid ahay dadkii Ilaahay nasiibka u siiyay inuu qayb ka noqdo. Waan uga mahadcelinayaa Kate oo mar walba ah una taagan isu arurinta murtiyahanka iyo artistaha Soomaaliyeed iyo aqoonyahanada intaba, meel walba ay Soomaali gaamagayga Soomaali ha noqoto ama ha noqoto caalamka intiisa kaleba kala jooga. Sanadba sanad ka dambeeyana wax ku cusub oo midnimada Soomaalinimada, isu imaanshaha, is arurinta afka Soomaaliga, dhaqankeena iyo culture-keena ururisa. Sanadba sanad ka dambeeyana wax ka si fiican sameynaysa. Nasiib bay aniga ii tahay, waan uga mahadcelinayaa inay caawin kulan siiso Maxamed Siciid Cabdi BK, Cabdulaahi Xasan Garey, Siciid Saalax Qoraayo, magacyadooda aan koobi karin oo Soomaaliyeed, filmmakers intaas oo dhan. Waxaa ammaanteeda iyo mudnaanteeda iska leh Kate oo ah dad Soomaaliyeed, khaasatan gabdho Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay midnimada iyo isukeenida iyo arurinta ummadda Soomaaliyeed. Farxad gooni ay tahay, farxad gaar bay ii tahay la kulansha ahaanta fanaaniinteeda Soomaaliyeed, walaalkay Maxamed Siciid Cabdi, on Radio UK wada joogno. Mid kalena markaanu barnaamijkan aanu qabanay ka bacdina, dee opportunity kale noo tahayo ummadda Soomaaliyeed ee Maxamed Siciid Cabdi fankiisa jecel, iyo Cabdicasiis ba, iyo aniga kaygaba, iyo Cabdulaahi abwaankayda oo heesaha aanu qaadno aniga Maxamed ba, kuwa iyaga ugu wanaagsan qayb ka mid ah qaybti Cabdulaahi Xasan Garey. Waad garanaysaan, marna dee Xasan Garey oo taqaaniin aabihiis, marna cadar kaahin
labada qof oo miisaanka aad aragteen Soomaali kulay iska dhaleen isna Ilaahay ka dhigay ninka Ilaahay heebadaas u siiyay en intaas oo mudnaan iyo mahadsanaan iyo sharaf iyo karaama ah ba isu imaanshaha iyaga iyo wada joogitaankayga iyo wax wada qabadkayga uu noo leeyahay farxad gooni ah ayay koowaad iyo labaad isdhaxad aniga ii tahay haddana maay waxaan ku wareejinayaa Maxamed Saciid Cabdi the only and the one legend DK aad baad u mahadsantahay Cabdi Casiis en waxaa jirta waxaan la joogaa abwaan abwaan dhalay Cabdullaahi Xasan Gani buu qaaliyana uu soo furayaa haddii Ilaahay yiraahdo buuggaa waxaan doonayaa inaan Cabdi Casiisow macaa dadkuna ay akhriyaan innaguna aynu akhrino buuggaa wax leedahay garasho bal hadalkayga horta ha igu jire Cabdullaahi aanu dhiibo masha Allah aad baad u mahadsan tahay laba fanaan oo qaaliyaba inala jooga oo kasoo qayb galay maxaa la yiraahdaa Somali Week Festival waan maxay waa BK Sketch waa madaxa meel ka sarreysa la taabta ma jiraan maxaa la hadaan inta ka soo gudbana waxaan isku nidoo barnaamijkii Somali Week Festival oo dhaqanka iyo afka Soomaaliga iyo istirka Soomaalinimada lagaga hadlo in afkuna sidiisaba waxa weeyaan waxa ummad ka dhiga ee weeleeyay ummad ka dhigay waxa weeyaan waa afka haday ummadu afka si badalay afka la barato ummad kale noqonaysa qoomiyad kale noqonaysa marka waxa weeyaan waa halkeenu muxuu hayay waa halkii la wada lahaa waa halkii naga dhaxaysay waa halkeenu kaga duwaneen qoomiyad kamid qoomiyada adduunka oo Soomaali la yiraahdo in ka noqonay marka barnaamijka qiimaha leh inaan ka soo qayb galo oo waliba kala soo qayb galo rag maxaa la yiraahdaa fanka heer sirka gaaray oo aanu saaxiibanahay aad iyo aad bay farxad galinaysaa aadna u maasintiin imikana waxaan ku celinayaa the one and the only aad oo maasintiin waan ku faraxsanahay Cabdullaahi Xasan Ganay iyo macallinka macallimiinta la ismacaasiye codku waa u dhalasho hibi ay Ilaahay u siiyay masha Allah iyo laxanka iyo maskaxdaba Cabdi Casiis ciisiye sharaf ku noolaada meel kasta joogtaan ummada Soomaaliyeed qalbigaan idinka salaamayna aniga iyo Somali Week waxaan u leenahay dib iyo horeba nagala socda masha Allah Cabdullaahi Xasan Ganay ma rabay heesan sameeyay oo ay doonayso inay la qaado farxiye kaba yare baan islahaa ummadana tus isaguna ka tijaabiyay oo ummada arkaysa sida anoo Toronto iyo Mareykan tareen iyo diyaarad raacin farxiyaan tigidu goosan anoo tacadiin jacaylka taariikh ma gafana u marin waxaan ku tashaday anigu tog dheer qarda iyo galgala talee xilaaska iyo gaacid tog wajale laag daaliya carmale dalxiis arooska ugu tuma taalada nolosha iyo jacaylka ayaa talahaan u fiican baan leeyahay intii mirahaygaan sameeyo inta iyadii baa oranaysa tusaalaha aad digtiyo tubtaadii hagaajisay tirigu ka baxay ee shidan tixgelintii quruxda badan qurbe lama tartamaye aday tala ka godaaye goor ma soo talaabsadaa taleefan iyo whatsapp iyo snapchat jacaylka ma tarin kare raxma bayna taa kulayne taashki iyo meherkana xidhaa masha Allah aad oo maasatiin meel kasta joogtaan ummadda Soomaaliyeed waanu hambalyeynayna inta af Soomaaliga ku hadasha Puntland Soomaaliland meel kastaba masha Allah ma cadaanka bartay een adba maasantiin masha Allah 26-ka waa soo xireyna Soomaali Week madaxaynu ku ciyaareyna kadibna waan idin soo sheegayna buuga Cabdullaahi Xasan Ganay garasho Cabdi Casiis soo maxaad oran lahayd een Cabdullaahi haa een sidaan kugu oonqabo miyaad igu olashaa Cabdullaahi baa horta sameeyay een miisaanka Cabdullaahi Soomaalidu ama dadka jiraba waxyaalo badan loo iska dhaxlin ayaa jira except dad Ilaahay de nasiib u siiyay Cabdullaahi Xasan Ganay cadar Ilaahay cimrigada dheereeyay Xasan Ganay baa iska dhalay isna waxaa intaas soo baa Ilaahay hibaadan u siiyay murtidi iyo wixii badnaayo abis laha fan fan dhalay iyo murti dhex een buugaas marka wax badan baad ka dheehan doontaan masha Allah een abwaanku wuxuu igu sii diray hees anigu heesaygii ee hadda korba waxaa heesay nin la yiraahdo hees waxaa jirta uu sameeyey Lion Ridge Commodores maru ka tirsanaa heestaasi hidma noqon waxaa qaaday arninka cadaanka ahaa layri baa la yiraahdaa heesta macnaha markuu ka hadlayay wuxuu yiri waxay noqotay turning point of my life
macnaha heestii uu isagu ku soo noqday waayaha iyo wacyiga heestii ugu horreysa oon qaado ugu horreystay heestii sidaan kugu oonqo miyaad kugu igu oloshaa bay qayb ka tahay hadda markay taasi ku jirto in badan oo ka murti iyo maaragtay miisaan culus oo kalena way ku jiraan cabdullaahi waa nin yar abwaan kaliyama waa nin aqoonyahana waa nin ham badan ka qaba inuu la wadaago ummadda soomaaliyeed meel walbay joogto waa nin badbaadinta dalkeennii iyo dadkeennii iyo dhaqankeennii uu han kaga jiro brightna ah marka waxaan idinku codsanaynaa each and every one of you bal inaad aragtaan murtida iyo waxa qiimaha ee sharafta leh ee ku dhex jira buuggaas inaad nala aragtaan cabdullaahina waxaan idin hubaa inaydaan waxaan karaamo ahayn iyo aqoon siyaada ah aan ahayn inaan kala kulmin cabdullaahina waxaan leenaa caqliga garashada allah ku saaidiyo maanta ka waran barnaamijkan somali week iyo sida u dhacay horta sanad kasta wax cusub baa la arkaa sanadkan waxaan aad iyo aad u jeclaystay runtii dadka wajiyadooda ninka la yidhaahdo cabdikariim saciid nin waqti fara badan soomaalida ka maqnaa filimmakera taariikhda filimiska ee afrika wax weynka ahaa in uu maanta ina dhex yimaado ood arkaysay siduu u bedelay muulka u bedelay waxaad wixii ugu qiimaha badnaa ee maanta ka dhaca marka runtii siduu u bilaabmay aad bay qurux badan tahay mar kale somali week wuxuu muujiyey qiimaha ay leedahay hadday ummaddu isu timaado oo ay sheekayso waxay wadaagto oo a aragto waxa qiimaha leh in ay wax qurux badan ka soo baxayaan runtii markaa wax aad iyo aad iyo aad qurux badan baa ka soo baxay waan ku faraxsanay sidii caadiga ahayd sab t v inay hoggaanka u hayaan miidiyaha ay gaadhsiinayaan ummadda bismillahi raxmaan raxiim halkan waxaan ugu mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay iyo dadka abaabulay somali week aada bay u mahadsanyihiin iyo dadka meel walba oo fogfog noogu yimid sida cabdicasiis iskalaaji maxamed b k aada cabdullaahi genay maasha allah cabdullaahi xasan genay maasha allah waa abwaankeena da'da yar maasha allah marka kulligiin ku soo dhawaadaan ila thank you so much si qurux badan oo maasha allah ayuu runtii u dhacay waxaa ka soo qayb galay soomaalida inteedii badnayd intii ugu muddo karsanayd ee london ku noolayd ayaa ka soo qayb galay runtii aada afkaar badan iyo fikrado badan laysku weydaarsaday oo ka mid tahay dhaqanka hiddaha iyo dhaqanka ka mid tahay waxyaalaha inta badan ummaddeennu dhallinyarta waddanka ku nool ee waxyaalo badan hirgeliyey amba meelo badan ka soo baxay ee runtii dadaalay dad badan oo lasoo casuumay baa jiro dibadaha ka yimid sida maxamed saciid b k iskalaaji baa jooga waxaa kaloo joogay iyagoo qudhoodu dad acyaan fara badan oo qurbaha kale ka yimid sida canada iyo waddamo kaleba ka yimid maraykanka laftigiisa qolaa ka socotay runtii aad iyo aad iyo aad buu caawa si qurux badan buu noogu dhacay uu furmay bulshada soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan britain ayaa maanta aan u kala hadhin si ay uga soo qayb galaan barnaamijkan cadnaan cabdi saxardiid tv ga caalamiga iyo sab t v british library london